بسم الله الرحمن الرحيم dhamaantiin ba meel kasto dunida dacaladeeda ka joogtaan waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan barnaamijkan xulka ah ee quruxda badan waxaan ku sii sabootiyeena walaashayo ahna de 10 jeer bay ahna tahay hodan cabdiraxmaan dheere iyadoo xaajigeeda sii sabootin doonta isku dubaridka iyo qabanqaabada barnaamijkaasi quruxda badan waxay noo soo agaasintay khadra axmed waa de oday Hachiyo, magac miskiin lagama aha. Waa hagaag aan ka soo bilaabo isaga laftirkiisu imika waa ahnaanayo wuxuu wataa kaarar badan iyo darajooyin badan buu wataa oo heesaha ugu badan ee caawa la qaadi doono isaga iskale abwaanka de bariyahan la holin waayay laga daba dhacay Cabdiraxmaan Oday aan ku xigsiyo Maxamed Axmed Bakaal Ciro Hachiyadiina waa garab fadhida Ifraax Xargeysa weeyaan. lamaanihi jacaylka qarniga iyaguna dhinaca aniga xiga oo caawa laftarkayguba waxa hadalkaas ugu dardaraya wax weeyaan waxaan dareemayaa si kala tagisto calooshi bay xanuuntahay xanuunkan kula dareemayaa maadaama qof laga maqanaanahay aniguba halkaana Cabdiftaax Mukhtaar baa fadhiya isaga laftarkiisu waa ahna weliba weeyaan laxanka musician waxaaba uu isku wada darsaday annaga iyo waqal iyo kooxaha kale ee halkan ku sugan dhammaantayo barnaamijka ayaan bilaaban doonaa talooyin ku bilaaba talooyin aan ka soo bilaabo aan aad u eega bal xagga mursal waxaan u heesiyaa xajiyadeeda maadaama iga tagaysaa waxaan leeyahay waxa samaana eriyada waxa sameeyay laxanka baskariye kubciye muusiga waxa tumay murid xas faarax oo Ethiopia joogna snaad salaamayo taxajiyadan kusubtiya bal caawa heesta dadka kala maqan waxaan leeyahay markii xasuuskiidi ka tagaya haddana oo kala surprise kiniinkiina ahna heesta si cunna kiniinkiina heesta waa heestaasi mursal ayaynu ku bilaaban doonaa iyo si sabootinta xajiyada labada mid adan
Ooh.